الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا وبعد إن موضوع جمانتا إن شاء الله حكسها بسيني هاي إن إسك إلى لنتا أفلقا ددا يو إن لعندا إسك إلى لي إن أدعد لعندا أما عد أد أفلقا ديسو هيدو مرولبا أيسن بنانين haddana waxa weeyaan bisha ramadaan ee markay timaado waa ay aan maartay ka sii xaq jirta walaalayaal waxana shaki ku jirin maqasida ama ulajeedooyinka risaalada islaamka ay inay tahay mid akhlaaqdeena aad iyo aad u tahdiiminaysa oo u hagaajinaysa nafuusteenana taskiya iyo wanaajin ku sameynaysa oo tahiraysa sidoo kale mashaacirteena iyo caadifooyinkeena iyo maaragtay muxuu ahaa hadba maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha siyaabahaan u caadifoonayno mid nadiifinaysa inay tahay shareecadeena sidoo kale shareecadeena waxay nashrinaysaa oo ay maaragtay muxuu ahaa nagu dhex faafinaysaa isjacaylka maaragtay muxuu ahaa isa soo yacni maaragtay qaabilidda isu soo dhowaanshaha tacaawunka walaaltinimada dadka muslimiinta dhexdooda ka dhexaysa sidaa daraad buu nabi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii axmed iyo tabraani ee wariyeena saxiixa ahaa waxuu leeyahay innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq waxa uun la ii soo saaray sidii aan u dhammaystiri lahaa akhlaaqda ama dhaqanka tiisa wanaagsan ama middeeda wanaagsan sidaa daraaddeed marka walaalayaal haddii marka qofka uu yacni dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa amaba maaragtay muxuu ahaa yacni qof lagu fidneeyey uu yahay sheyga la yidhaahdo aflagaadada lacnada maaragtay muxuu ahaa yacni in ama xayawaan hadduu arko uu lacnado ama qof haddii ma garanaysa wax si ka noqdaan ama si isu afdhaafaan inuu lacnado aflagaadeeyo aabihii in micnaha ilmihiisii iyo ma garanaysaa maaragtay ubadkiisii uu lacnadayo oo ma garanaysa aflagaadeynayo haddii dhaqankoodii uu fahmi waayo hooyadii kadaalika haddii cunugii ku xanaaqdo oo kale ay sidaas samaynayso umuurta noocaas oo kale ah arrin aad iyo aad looga fiican yahay dhaqan islaamku uu soo dhaweeyeyna ma ahan sidaa daraaddeed marka waxaa laga yaabaaba inayba kaasoo gaarto dhibaatooyin waaweyn haddaba marka qofka muslimka ah hadduu qof aflagaadey ama uu lacnado oo qof kaloo muslim ah wuu dhibaateeyey dhib buu u geystay allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fii suurati alaxzaab waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina kuwa yacni dhibaateynaya dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba kuwa ayaga ah haddaba waxay kasbadeen yani maaragtay muxuu ahaa yani bigayri maktasabu yani ku aflagaadeynaya oo ku lacnadaya iyadoo aysan waxba galabsan dadkaas ay lacnadayaan haddaba kuwaasi lacnada iyo aflagaadada la yimid allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala waxay qulooyinkaasi ay maaragtay muxuu ahaa xambaarsadeen oo meesha la yimaadeen buhtaan waxay ku dhaceen bogtaan iyo been abuurar been abuurad iyo dab iyo dembi aada iyo aada u weyn buu leeyahay allah subxaanahu watacaala marka qofka afkiisa hadduusan ka adkaanin waxaa laga yaabaa inay aafo ku riddo mawjooda aafadaasina ay ka mid tahayba yacni maaragtay aflagaadada ama cayada oo kale
dad ba arintaas ku ibtileysan yani mowjada haday taa social media haday meel ka sheekeynayaan haday maartay muxuu ahaa wax ay qoonsadaan oo ama dad ay magaranaysaa maartay dhaqankooda si ay aysan ugu boogin oo kale lacnadii bay saarayaan caydii bay saarayaan aflagaadadii bay saarayaan intaas oo dhan bay ku aafaysan yihiin haddaba marka qofka saa lagu aafayo waxaad ogaataa xadiid mutafaq calayha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuqun waqitaaluhu kufr qofka muslimka ah oo la aflagaadayo la caayo waa faasiqnimo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam faasiqnimaduna waa alaka furasha subxaanahu watacaala mawjeeda waqitaaluhuna waa kufr in micnaha aada u bareerto dilkiisana waa gaalnimo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa daraaddeed culimmada markay sharxayaan xadiidkan oo kale sida imaamu nawowi sida sharxu muslimku ku keenay oo kale waxa uu leeyahay yacni fasabu lmuslimi bigayri xaqin xaraamun biijmaaci lumma qof muslim ah yacni iyada oo xaq oo markaasi ma garanaysaa uu ku kasbaday aflagaadadaasi aysan jirin waa xaraam sida maaragtay muxuu ummada ummadda muslimiinta ay ku kulmeen waa shay ijmaaca wey qofka faacilkiisana waa faasiq buu yiri sameynay arrinta noocaas oo kale ah sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay haddaba ninka lagu aafeeyey aflagaadada iyo hadal xumada iyo maaragtay muxuu ahaa afkaa iska qayaxan ee uu qofka ma garanaysaa uusan u abyeelin waxa ka soo baxayo oo aan kontrolnayn qofka noocaas oo kale ah taxdiir iyo goodi baa yimid oo ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana ka yimid nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ka yimid qofka isaga inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo wuxuu iskugu daaweyn karana waxa weeyaan waxyiga allah subxaanahu watacaala iyo ma garanaysaa maaragtay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaba ninka aflagaadada badan leh waa midka yacni dembiga aruursanaya keligiis cid buu aflagaadeeyey cid buu caayay asagiina waa la caayay ninka caayada uu soo tuuray waxa ka imanaya ee la caayay ee adiga caayadaadi dembigeediiba kii caayada bilaabay ayaa iska leh oo wixii o dhan qaadanaya mujeeda wixii o dhan isagaa qaadanaya sidaa daraaddeed nabi calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay labada qof ee is-aflagaadaysa maa qaala waxay yidhaahdaan facala albaadi'i yacni midka facala albaadi'i minhuma kan bilaabay ayay dambigu dhan ku wada dhacaysaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maa lam yactada almadluum kan la dulmiyey hadduusan wixii lagu aflagaadeeyey uusan ka badinin oo extra ah uusan dhihin famathalan maaragtay muxuu ahaa waxaas iyo waxaas baa tahay saa isaa baa tahay oo amu haakada buu yiri kii kale marka sidaa lagu yiri intuu kan yiri in lamid hadduu yiraahdo oo intaa ku kaaftoomo wuu argoostay mawjada hase ahaatee intaa uu yiri oo qayaxan oo dhibka ka imanaya iyo kan cayda bilaabay waxa uu yiri dhibka ka imanaya labadaasoo dhanba waxaa isku qaadanaya dembigeeda ninkii aflagaadada ama cayda bilaabay ninkii aflagaadada ama cayda bilaabay haddii laakiin kaa la dulmiyey oo cayda loo geystay marka hore ee aflagaadada hadduu xad gudbo oo wax ziyaada uu markaa la yimaado idan hadba ziyaadadu la yimid yacni dembigeeda ayuu leeyahay sidaa daraaddeed marka xadiidkan labada qof is-aflagaadaysa waa waxay yidhaahdeen koodii bilaabay baana iska leh inta uusan xad gudbin kan madluumka ah xadiidkan waxyaabaha laga qaadanayo culimmada waxay leeyihiin marka koowaad yacni micnihiis waxa weeyaan ithmiga dhacaya meeshaasi labadooda ka dhacaya wuxuu khaas ku yahay kan bilaabay minhuma kulli ilaa inuu kan tajaawuz sameeya mooyaane arrinta labaad waxa weeyaan inay bannaan tahay qof haddii la aflagaadeeyo inuu isagana intii lagu aflagaadeeyey inteedii kale qofkaa uu ku celiyo mujeeda inuu ku celiyo taasina intisaarkaas inuu qofkaasi yacni maaragtay uu gargaarsado qur-aankana waxa weeyaan way ku caddahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna way ku caddahay laakiin markay soon tahay oo la sooman yahay waxaa ku fiican inaad tidhaahdo innii saa'imun oo uusan qofkaasi yacni maaragtay intii la yiri uusan ku celinin waa saas wey laakiin haddaan la soomanayn intii lagu yiri haddaad ku celiso oo waxba aadan dhaafin inta ayada ah
xaq iyo garbad u leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil, qofkii gargaarsada markii la dulmiyey ka gadaal, kuwaasi waxaba yaraatee yacni maaragtay dembi oo loo haysta ma jiro. Rabbi weyn wuxuu leeyay aayad kale waladiina idaa asaabahum lbaqyu, kuwa marka lagu gardaroodo hum yantasiruuna gargaarsanaya, fi suurati shura aayadda horena shura ku jirta ayadan. Sidaa daraaddeed marka intii lagu yiri haddaad dhahayso oo aadan sii xadgudbaynin waxa weeyaan garbad u leedahay, laakiinse haddaad iska sabarta ka waran iska cafiso, haddaad iska dulqaadato ka waran, especially bishan ramadaan haddaad tidhaahdo waan soomanahay ka waran, maxaa ajro leedahay. Qofka marka sabra oo iska cafiya taasa ka fadli badan. Rabbi weyn wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati maaragtay muxuu ahaa shura, isla suuraddii hadda aan soo tilmaanay, walaman sabara waqafara ina dalika la min casmi lumuur, qofkii iska dulqaata oo iska sabra taasaan wax loo dhiga lahayn majada, taasaan wax loo dhiga macnaha ajarkeeda ayaa aada iyo aad u weyn weeyaan. Walidaalika marka xadiidkani yacni maaragtay muxuu ahaa, waxaa kaloo jira axaadiid kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu wax iska cafiyo ilaahay cafintaa qofkaa uu sameeyey wuxuu ugu ziyaadinayaa sharaf iyo sarayn baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Macnaheeda ma aha in lagaa adkaaday, macnaheeda ma aha inaad maaragtay muxuu ahaa carartay, inaad maaragtay fulay tahay, inaad kan tahay ma aha, laakiin naftaadii baad ka adkaatay, yacni wixii wanaagsanaa baad u qaaday, yacni waddadii u wanaagsanayd oo sharafta ku gaari lahayd ilaahay agtiisa baad samaysay, laakiin kan wuxuu rabaa iska yiraahdo mujeeda, dembiga uu ka hadlayo dhan isagii ayaa qaadanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidsanaya xadiidkan walaalayaal, qofka muslimka ah mujeeda aflagaadadiisa bikayri xaq waa faasiqnimo, waa faasiqnimo. Hadda marka jamaahiir dhan buu qof aflagaadeynaya, waxaa laga yaabaa qabiil dhan inuu qof aflagaadeeyo mujeeda, reer dhan inuu maaragtay wax ka sheego, dad dhan inuu cagta mariyo maaragtay wax ka sheegidiisii afkiisa, oo uusan welibana yacni maaragtay muxuu ahaa laba qof ama saddex qof ku koobine meel dhan oo baraha bulshada iyo social media ummadda dhan arkayso, comment garaynayso, ummad kale kusii dambaabayso, laga yaaba inuu soo geliyo mujeeda, qof aflagaadeyntiisa, koox aflagaadeynteeda, ummad aflagaadeynteeda, qabiil dhan aflagaadeyntiisa, waa saas waay. Ummaddaasoo dhan hadday wax kuu qabsato maalinta qiyaamo xaggee baad ka baxaysaa mujeeda, muflis baad noqon, muflis baad noqonaysaa, faasiqnimona waad ku dhacday. Midda kaloo shanaad laga faa'iidsanaya walaalayaal waxaa weeyaan inaysan bannaanayn qofka yacni maaragtay la aflagaadeeyey in uu ku argudto ilaa intii maaragtay muxuu ahaa lagu yiri mooyaane, welibana taasi waa haddii aysan ahayn shay ma garanaysaa maaragtay been ah, hadday been noqoto oo macnaha shay been oo qofkaas uu ku aflagaadeeyey ay tahay, beentii been lamid a ma sheegaysid, qadaf hadday tahay ma qadfaysid. Sidoo kale in ay noqoto kale aflagaado dadkii tegay ahna ma samaynaysid. Wuxuu ku yiri oo kale yacni maaragtay dadkaagi saan isaan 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 aha waxaa ku sameeya buu ku yiri oo kale, adiguna ma dhahaysid dadkaagi saan isaan isaan aha waxaan ku sameeya ma dhahaysid, waa jurmi kale iyo dhibaato kaleoo aad iyo aad u weyn weeyaan mujeeda. Intaas ayaa yacni maaragtay haddii aad argoosanaysid lagaa reebay inaada been aysan noqonin, maaragtay qofka waxaad ku radinaysid inaysan noqonin ma garanaysaa maaragtay shay qadaf ah iyo in dad horoo la caynayo ama la aflagaadeynayo aysan meesha soo gelin. Intaasoo dhan iyo wax run hadday yihiin hataa naftirkooda in qofka uu iska aamuso iska cafiyo taasaana fadli badan. Intaa marka intaa uga haro waxaan insha allahu tacala mawduuca kusoo gabagabaynayaa. Kabiiro kale oo aada u weyn oo min akbar alkabaair ah, yacni dembi aada iyo aada u weyn oo soo hoosgelaya aflagaadada tan, taas waa maxay? Qofka inuu ka digtoonaado haba yaraatee in qof kale waalidkiis u aflagaadeeyo ama waalidkaaga inaad aflagaadeysid mawjeeda, taana waa jariimo kaloo weyn weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari soo saaray waxa uu leeyahay ina min akbar alkabaa'iri, dunuubta iyo kabaa'irta waxaa ugu waaweyn an yalcana arrajulu waalideyh, qofka inuu lacnado labadiisa waalid, waalidkiisa inuu lacnado. Saxaabadii waa yaabeen, yaa rasuul allah
كيف يلعن الرجل والديه؟ قفك سيدي بوالد كيس كل عنضية سيدي بوالد كيسا كو أفلقا دينيا تهو يعني قف دمير الله مياه واحد سمينيا مركز صحيح النبي عليه الصلاة والسلام يصب أبا رجل فيصب أباه مجد قف أبي بو أفلقا دينيا أباها وحا كو سمي أباها سانسان أباها سانسان مركز أسال لي هاي اسمعوغا أرنتي أسرقو صلقانيسا والد كيسي حقيقة ها أم وآبيسي بوقفك إساق أفلقا دينيا أم عينيا مجد فيصب أباه بو النبي عليه الصلاة والسلام فيصب أباه ويصب أمه قفه يدي أفلقا ديني فيصب أمه مركزو استقه يدي بي أفلقا ديني يعني مارت محوها لعندي إيو انت بأيكو صلقانيسا إذن حدبا وحبال لعنة دي وحبال أفلقا دي سي إبا داعي سبشل لعنة دو كلا لعنة دو حاكو تالو ورلعنة كويال ورلعنة باسانة أما لعنة دي باتورتوريس أدي أفكا دي با لعنة دي برت نيسا أسلم حوير دقنك نوع عسوك لقف مسلم لها ليس المؤمن قفك مسلم كأم ما أهن لعان ولا مارتي من فاحش أه ولا بذيء اللسان نن يعني مارتي أف نجاس أه أفكي سوحل بيكسو بحيان أو لعنة دا ساوتورية او اسكا افلغا دونيا اسكا عينيا ما اهم بو النبي عليه الصلاه والسلام قفكه مسلم كا مركه دقبده نوعا سوكلا دد با وخي كدغتان يعني ان اسكو سيان خوغا باور بين اه وانا جيرين او شيدان قدار كسو افوفيو موجوده او يعني ان اما عدكو هنددان اما كو هروفان عايلاس افلغا دس برور بس كو هرمريا اما ادكسدا وحفي عنا ماها لعند سبيشالي النبي عليه الصلاه والسلام حديثك ابو داود البن وحسن يلي وعليها النبي صلى الله عليه وسلم ان العبد إذا لعن شيئا قفك هدي وشيء لعنده ميز باللعنده كرسي باللعنده حيوان باللعنده بني آدم باللعنده المكاغ اللعنده كسيديسي ومد باللعنده هدي اللعنده وينوي عليه الصلاة والسلام لعنداسي سعدت اللعنة إلى السماء لعنده السماء أسفول يساب وينوي عليه الصلاة والسلام كر بآدسة مركاسة فتغلق حق على قصو حرية سماوات كأنبا لقصو حرية أبواب السماء دونها انت سنقارن به ولا وضع حرية ثم تهبط الى الارض كدبنا تلك حقي سأسه وبنسا فتغلق ابوابه يعني ابواب البلابدي لكنا ولا حرية مركي اتموسفير كان اقل سوى قارتب ولا حرية دونها ثم تأخذ يمينا حقا هورايزن كاس كلا امدك تاسي اذيسا محادة عاية كدبنا بدح بآذسا مركي كوي سعيدة كل عضو بدح يمدك فإن لم تجد مساغا نبي عليه الصلاة والسلام ميلي آدوم مضن هدي ويصل عن الداسب ونبي عليه الصلاة والسلام أفكا كبح ذي رجعت إلى الذي لعن كيلا لعن ذي كيلا لعن ذي إلى الذي لعن يعني كيلا لعن ذي بكسو الله بنيسا ويقوي ما نيسا مركي تماده فإن كان أهلا هدو لعنة داسي للذي لعن هديئو يهي من مدن ويكون دعي وإلا هديسا مدن لعنة داسي محادة عاية رجعت إلى قائلها كي يري بي كن قنسا ويدوي عليه الصلاة والسلام نين كي يري بي دبقوا الله ونسا مركا فلقا ددا إيو عايدة إيو لعنة دا ولا ليا المرول بوحنا قرية بوي هدنا بشهر رمضان إن دقن كأنه وحكب بدلنه قاب قرال كأنه وحكب بدلنه قاب كأوكم أنت كرين إنه كبدلنه قاب كان فرد كدر كأوفر إنه وحكب بدلنه إلهي دت كيس إنه نقنه دب السوون نقنه إز حساب إنه يعني ما رت دين تا ربي سبحانه وتعالى نسود الجي إيه شرف كاسي كرامة أس أن قاضنه عزة داسي أن قاضنه تاسي والله وحكوجر تا يعني وحكوجر هي مقال لمو وناق الشرف نرول سريسة كرتي جيسنيمو البحنيمو انت سؤلن رب سبحانه وتعالى دين تيسو اللقاته سنة رسولك عليه الصلاة والسلام اللقاته اي انت سؤل الكجرته وحال انت كويسي ملك لك مهليسي وشيدان البابديسة رقن شيدان ايو مارت مد فاسقة ايو مد مصيبو الهي سبحانه وتعالى يعني مارت اوكدقي انت سن وحي كنت بين دونان هلاك النار والعياذ بالله الهي وحمد سن عملك انه اقبله
ramadaankan iyo ramadaankiisa ramadaan kale iyo ramadaano fara badanba ilaahay anagu caafimaad qabno cibaadaysanayna rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo jeer dhaafo jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu